waxaan rabnaa inaynaan isku mashquulin ururinta lacagta in laga fikiro sideeba ummadan wax looga bedeli karaa loona horumarin karaa waxa la rabaa qofka dhalinyarada in uu hankiisu ka sareeyo hebel daar buu dhistay dhaqaale badan buu helay waa laga tagayaade hankeena ugu dambeeya waa inuu noqdo adduunkeena inaan wax ka bedelno markaan rabno inaan madax noqono waxaan rabnaa madaxnimadeena inay noqoto madaxnimo togan oo dadka wax ka bedelaysa oo hantidoodii ku soo celinaysa waxaan ku soo ururinaya haddii aad qaadataan go'aanka dadka gobta ah baa ehlu sharafka ah xil haddii ay qabtaan xilku iyaga ma bedelo laakiin sidoodii un bay dad wanaagsan u yihiin laakiin qofka aan wanaagsanayn xilku wuxuu soo saaraa dadnimo xumadiisii waxa laga yaabaa qof baa inaga inala wanaagsan waa odaygii waa ninkii maaragtay caqliga badnaa waa ninkii garaadka badnaa laakiin markuu xil qabto waxa dhacaya isbedel aan inaba caadi ahayn kii la yaqaanayba ma ah waxa tusaale la soo qaataa nabi ilaahi yuusuf calayhi salaam markii ay u yimaadeen labadii wiil waxay yiraahdeen waxaan ku aragsanahay riyada noo fasir waxaan ku aragsanahay inna naraka min almuhsinin waxaan aragnaa inaad ka mid tahay dadka wanaagsan oo muhsiniinta ah markii uu wasiir noqday wasiirkii maaliyadda ee maamulayay dalka Masar oo dhan dhaqaalihiisa maamulayay markii uu noqdayna ee looga dambeeyay markii uu noqdayna walaalihii oo aan garanayn maxay yiraahdeen nafs al-kalima waxaan ku aragnaa inaad dadka muhsiniinta ka mid tahay markuu noqday madax iyo markii aanu madax ahayn sifooyinkiisu isma bedelin